عاقل محمد إسماعيل عاشور يقار كم إذا إهلاد الله ونحريستي مرحوم علي حاجي أحمد ودوان لقود دي لي ديغان كبر ديال عيو وكتر سن ديغ مدى قرادة قوبل كسناغ وقار كم إذا ورباهين تكولا هاد لأي ديغان كقود دير ديغ مدى قرادة أي حكومة دا كويد ييناني وحبك قبن بلان كي أي ودى قلين بيش وكسو جيدو مرحوم كاسي يسيدو كلا حكومة دا تاسي وكواد داني دينك عنكو ديغ لي دي لي مرحوم كاسي شرعي غاللخور كينو لانا سوقبتو وحنا اي جيستا كلاشيغان ان بلانكي اي ودا قلين حكومة دا اي بيشا سي وها تندما داي اسلامر كاسينا حكومة دا لغا سوغيو جواب ديگ ديگا او كوا دانا رنتا سي وغورينا وحا هالكاسي كادلي صليبان حاجي احمد اي ياسين حاجي احمد او امرحوم كوالالكي اي وليبا سيدو كلا عاقل محمد اسماعيل عاشور اي وليبا داهر يوسف ورسامي اي اغو كادلي يا رماس يا رمكالينا وحا هدالدو دي كامدها تولادا قدير oo abees bina siidna ay sugu timi waxaan ka jeedinayaa marxuunkii aan walaalaha ahayn ee loo jiray Cali Haaji Axmed marxuunka waxa lagu dilay meesha la yiraahdo Birdeyaal Ciyow baa lagu dilay halkaas oo garadag wax yar u jirta ninkaas waxa dilay shan gaari baa dilay wuxuu geystay iyo wuxuu dhimaytoona ma jirin sidaas aa lagu dilay aan dawladda waxaan isku ogeyn tuulada ceel helbay noogu timi bara saabka iyo taliyaha qaybta bileyska waxayna yiraahdeen nasuga ilaa yoomi hadana waa sugin bara saabka iyo dawladda iyo taliyaha qaybta bileyska de u dhagan uglaada sidii baan nabadda u ilaalinaynay sidii baan nabadda uga shaqeynaynay eminkana waxaanu ka doonaynaa xukuumadda jawaab degdeg ah waxaan u sheegayaa madaxweynaha jananka bileyska bara saabka gobolka taliyaha qaybta bileyska arinta iyada sida foosho xun u dhacday inaanay waxba ka qaban annana intaa waxaanu xakamaynaynay nabadgelyada halkaa waxaad moodaa dawladdii inay ka gaabisay oo waxba qaban weyday reerkan reer nuux waxay leeyihiin annaku bihina siciid wax kama dilin reer ilena ninkeena wax noo keena nama laha bay leeyihiin waxaan leeyahay annagu horta nabadaanu ka shaqeynayna awalna waa ka shaqeynayna haddana waa ka shaqeynayna waxaanu soo sheegaynaa dawladda dhammaan dawladda waxaanu sheegaynaa waxa maanta hadday idin waxba qaban weydeen nin wax waliba wax qabasha la'aanta waa ku kacayaa waa idin saansanayaa kii wax eeganayay ama wax ka maqnaayeen mid waliba mar haddaydan waxba qaban waxba u geysanayaa midna gafi maayo inuu wax geysto waxa la yidhi soomaalidu kal baqay leedahay kal xishooda ma leh mar haddii laydinka baqi waayoy dee nin waliba waa tallaabsanayaa wax uu doonaa wuxuu doonaabuu ku tallaabsanayaa annagu waxaan leenahay wax qabta haddaa wax qaban karaysaan haddaa wax qaban karaysaan wax qabta haddaydan waxba ka qaban karayna waa laydin eegayaa ilkaa laga soo sheekeeyey ku yimi marxuun Cali Haaji Axmed ee saddexda bilood haddii madaxa la gelaysa hawshiisu ee furka lahaa gaadiidka iyo hubkaba waxba arrintaa dawladdu way ka gaabsatay waxba way ka qaban weyday way hamratay awooday wax kaga qabato way lahayd annaguna intaa waxaanu xakamaynaynaa nabadgelyada wacyiga dadku soo maray qalalaasaha dhulka ka soo dhacay baanu ixtiraamaynu lahayn in wax la qabto eega haddeer mar hadday taariikhda intaa leeg marayso wixii dembi ka yimaada halkaa inay dawladdu ka mas-uul tahay aan cid kula laba ahayn waxaanu sheegaynaa adduunada waxaan ahay Yaasiin Axmed Maxamed waxaan Cali Xaaj Axmed walaalkay buu ahaa dilka halkaa ka dhacay walaalka ka dhacay lagu dilay Birdeyaal Ciyow ee shanta baabuur ku hareereysay dawladda bara saafka gobolka iyo tali qaybeedka waan u sheegay waxaan la sheegay meesha la ceel helay laga qaybta waan u tagay xafiiskiisa ugu tagay waxaan arintii gaadii lowday waxa waa dii qaban weeyay waan ku sugayay wuxuu u yiri kuma ilaabin bara saafka gobolku la hadlo soo ga hargeysa jiray wuxuu arinka rag gaar ah qabay buu yiri bara saafka loo la fadhiya buu ragga gaarka ah qabo bara saafka waa yahay buu ma qaban waxaan leeyahay dawladda waxaan sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaan sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan sheegayaa islaamka ilaahay waxaan sheegayaa dilka walaalkay ka dhacay halka ka dhacay ee nagu yar anaga wax ka qabanayna dawladdu ka gaabsatay hadday ka gaabsatay shanta laba inoo jira nimanka dhacdadu nagaga dhacday waan ka goosan kareyna furkayga iba haystaan hubkayga iba haystaan waxaan leenaa islaamka waxaan sheegaynaa dawladda u sheegaynaa maanta laga bilaabo nabadgelyadaas waxaan u sheegayaa ninka la yaa caaqil dhoore dawladda been buu sheegay oo reeridda been buu sheegay
وأناك بيم بنا كشيء وحنزلنا أقلهرين دق دق محاكمة الله أركان أشي أحمد أكرد عاي ما شاء الله يلاهو برديال يو قبيل كريت ثلاثة كديلة لحلا بابور يين تكبدا وير كالجوس مجيء دولة دواي حق ولا هاي دت كي فلكا جيستي إن الشرع جهر كنتو يدو أن سارقني ثليها غيبتا يبرا سابكا يودمان إدي شغل أرنكون حاجة دولة دا كله جل هاي دنا يوحكا غبتا وأنا وير كله سوتيني وح الله لي وح كغبتنا نشرين وحنقول شيء جينا وسير كريمة جدها بدحويلها برا سابكا جوبل كا ثليها غيبتا وأنو برا سابكا يثليها غيبتا وهاي سوارقني مر هدي دي جل حلاش الله أو حويان نو اللي بو جانتي سكوفشان أيو سرعه تيني وحويان دولتني ما مش واي كبحضي أودي دولتنا مش واي كبحضي هذانو نهاي بيش به نسيب نو اللي بمر هدو سرعه كوفش ذي جانتها تيادر وحويان هذا وانا كسرعنا ما قفتيها عبد الرحمن أحمد السريستار تي في ورك جوبل كسناج.